duurnimadii maanta ayaa jug xoog leh waxaa laga maqlay agarka kilometer 4 meel u dhow xarunta dambibaarista ee CID-da gaari waraad ah oo ay leeyihiin ciidamada ADMIS oo ka mid ah kolonyada ayaa la sheegay in jugtu ay ka kacday iyadoo la tilmaamay in fuusto shidaal oo saarnaa gaariga ay qaraxday haweeney ka mid ahayd haweenka ka ganacsada qaadka oo ku sugnayd goobtan oo magaceeda nagu sheegay luule ayaa la tilmaamay in dhaawac uu ka soo gaaray iyada oo la sheegay in qayb ka mid ah jirkeeda dab uu qabsaday meesha ka dhacay meeshaan waa ujeedda kolay meeshaan isay u gubatay waa arkaysaa aniga meesha ma fadhin miiska waa ka kacay salaadaan soo tukaday salaadii markaa soo tukaday meeshaan miiska agtiisa aanu u soo dhowo ayaa wuxuu qarxeen wuxuu markay qarxeen waan fiiriyey ma ordin holaca laamigu ku dhegdhega soo googo anuu boodboodayo holaca markaa arkay holaca inuu boodboodayo waa orday aniga marka saydhiida kulaabtaa geeda markaan soo laabtana dee miisaskii meeshii o dhan oo gubatay gabdho meesha fadhiyey oo laba gabdhood oo qaad gadayay way gubteen hadda istaalka loo qaada aldhahay anigana maan arkay marka intaasaa kaagaarigu ka kaca aldhahay wuxuu qarax la soo tuuray maahan qarax meesha ku jirayna maahan waxa bug yiri waa salbatooyada gaariga waxa gubto dadka gubayna waa basiinka gaariga anaga waxaa naga soo gaaray qaadkaa naga gubtay miisaskii waa gubteen laba gabdhoodaa naga dhaawacantay dadka jidka marayana ma aqaan masheegi kara aniga waxay dhaheen qaraxa waxaana lakaga soo tuuray dabaqan dabaqiyay waxay la dhaceen rasaas ayaga wax dhibaato idin gaarsiiyeen oo rasaastooda ma jirtaan ayaga maya waxba rasaastooda nama gaarsiin naga laakiin dabaqiyaa jijabay guriga jijabay gudoomiyaha degmada hodan ee gobolka banaadir oo warbaahinta kula hadlay halka ay wax ka dhaceen ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka baaritaano ay ku hayaan wixii dhacay shilka halkan ka dhacay waana ujeedaan waadna duubteen waadna aragteen ilaahay mahadiis khasaaro weyn ma jiro qof oo dumaroo meeshaan dadkii kabarada jaadka kuwadaaya ah ayaa wax ku gaareen ayaguna dhaawacooda waa fudud yahay sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid ciidanka booliiska ku dhex jira kumana degdegi karno waadna ujeedaan waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey runtii gaarigana waxba ma gaarin saad aragteen lugihiisu ku socon karaa shirkiisu waxba ma qabo waa wax iska yaroo shil ah laakiin dee sababta u yimid ma garan karno sababta u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira ayaa shaqadooda ka qabsan doona ayagaana ribootkooda soo saari doona annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari isagoo fiyow ciidankii saarna ay fiyow yihiin dadkii meesha jooga holacii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegay gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada saddex qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray ayagana waa fiican yihiin aada iyo aadaad u mahadsan tihiin wax kaloo dhibaataanu ma jiraan arrintaasna dee wixii laga yidhaahdo waxaan ka sugaynaa oon u daynay ciidanka booliiska waa fiirinay dhinac walbaan ka marnay dadku qiyaaso badanaad ka bixinaysaan adduunku waa ujeeddaan zikriya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho